بسم الله الرحمن الرحيم دقيس تقصد وذا برامج كبدمال أو كور مكلون كأي كلام يستطلع إسكنا كاشدان وسيرة دورفا فينتا أي وسيرة كلام يسوقو تضباط كن دقيس تيال برامج كوا حقوس وغضن دونا قيبت لباد أوريسيا لي شيء عبد الرحمن ياسين هيبي أو آنين دليرا أو كنا عصدا kalluunka isla markaana muddo badan ku soo guday jiray ka ganacsiga kalluunka isagoo jooga goobta uu kalluunka ku iibiyo ayaa wareysay una dhaxmaray waana kan aad barnaamijkan ka horeeyay aad ka warantay kalluunka faa'iidadiisa sida loo ganacsado qaybaha kala duwan ku bayahay su'aashan waxa aan ku soo koobayaa balad waxaad ka waranta marka la ganacsanaayo kalluunka waxa jira waqtiga aan bedel gelin bal arrimahaasi ka war waxa wanaagsan waxa weeyaan walaal kullay badda waqtigaan lagu wax kamid xiliid xagaag la yiraa ee dabal xagaag soo dhacday baddu ay ka cabsan tahay oo kamid tahay bisha lixaad bilowgeega ilaa bisha sideedaad inta ka dhaxlay dabayshu aad bay u badan tahay marka waqtiga hadalka kala darnaatay gaadiidkeenu waa gaadiidkan ku kalmaysan waa gaadiid yar gaadiidka yar inta badan ma galo khatarteeda iyadoo leedahay ay ku xeeran tahay marka kulli waqti badan ba jirtay oo xitaa rag la waayo oo dad ku dhinteen marka waxa weeyaan saddexda bilood waxa la bad xiran sida aynu naqaano asirkayga ba marka hore kalumaysatoduna waxyaabo yar yar oo demelahan marxiliyada daba sheer go'do oo galabtii oo kale iyo waqti tagay mooyaan aad looma kalumaysto gaadiidka bigsa waa la dhigaa inkastoo marmar ay u sii daranto nijubta laadhaayo baasho aad u soo dhacdo bil xagaadu ayaan la gelin ba marxiliyada dabshidka ay ku magacaabaan dadka ay maxaan idhahay reer baadiyuhu tiyada lama galoba waa la iska dhigaa marka sidaasaa jirta in عبد الرحمن ما كلوك بيفوجد الحليه ده سي ما كان لا ايجي حاجه وكله اسقوت جوج خيتا واحد دعي كرتا او كلوك دو يحي خطرت اولاد هي ان بدل غلي كرين كوما خدنا انو كلوك جوج ينو ماقن يحي لكن غليتان كمهمه marka xilliga wad xidan baa lagu la yiraha lama galo in bishii sidii kalu ku yimaada oo la yirahaayo uu jooga oo xilliyadan kalu ka doono laakin hadii dabash si badato saayidude waqti mooyaan lama galade in adigu deewa waxa laga yaaba xilliyada qaar oo dhacda toddobaadkii baa way kala daran tahay toddobaadada qaar waxa la labada wakheer saartay dabaysha waxa kheer baxday waa la galaa toddobaada qaar lama galo in baduna asalkeega mar kalunka joogay maran joogay ma jirtaa qoladan bada maasha markaan noo kalunki maxaa balka warama waa sidii waxaana badu maanta way astahay hode astay maxay soo wadaa waxay soo wadaa inuu kalun joogay ay tilmaamay sabab dhahan moogta marka khibrad baa u leeyihiin xilliyada kalunka imanaya xilliyada fuganeen ha khibrad baa u leeyihiin oo xilliga badu ay kalunka joogo iyo xilliga kale way kala yaqaanaan deemana lihiin ma dad heer gaadhayo ma nihiin adigu wax day ku ay waxaan dhahay iyagu ay ku miisaamaan mooyaane dad heer gaadhayo ma nihiin hadii alle yiraahdo ay qalabkan tiknoolajiyada iyo wax lagu eegayo xaq qaadanaya waxaanu tawakkal alaala ya badal lagu galaa laakiin taas waa sahanka anba ku helan ba kuwa kalunka jooga noociisa xitaa ma sheegi karno inagu mararka qaarkood laakiin waxa jira dad oranaya halka deerka ba jooga maanta toona maraya kalumada noociisa iyo heerarku yahay ba kala sheegay in oo qalab lagu eego qalabkan inagu ma lihiin inta badan oo weli heerka meenu gaarin debadeenna horta sida la sheego badaha waxay ka mid tahay ugu khayraadka badan leh oo markay ka hadlayaan qoloyinkan waxaan idhahayay kalunka daraasaday waxay dhahaan waxa ku nool 250 nooc laga yaabaa 10 nooc amba 20 nooc oo ka mid a aanaynu helin ayaa dhici karta amba aanaynu la soo bixin marka sidaa weeyaan imika kalunka makaransa siyaabaha waqtiyada uu kala go-an yahay haddeed waxay iga weydiisay dee amba aanu waxaan idhahayay soo saarkiisa cabdiraxmaanow inta badan marka xoolaha loo sahan tagayo reemiyigu waxay samayn jireen sahan bay samayn jireen qolooyinkiina kalunka ganacsada ama badmareenka ay idhaahdo ama badgalkaba ay idhahdo mid sida doonaa u dhignabe ee badda ka soo shaqaysta ee kalluunka iyo khayraadkaasi badda yaalla ku foofa ma loo sahan tagaa oo kalluunka iyo xilligu jooga iyo meeluu ku badan yiyo sahan hordhaca ma ledi horta anigu badgal meihiyo qolada baxaarida ee laashishka raacda meihi broces laanahay laakiin had iyo jeer markaan weydiiyo dee waxaan filayaa waxay sameeyaan qoladan baddu ninku wuxuu soo arko ee qofka hadduu meel tago dee daaqsin kusoo arko dadka uga horaba mogti marka way iska war hayaan oo laashku markuu baxo uu meel tago haddii allahay baydankaga leeyahay meesha uu taga haduu kalluun jooga ku arko saaxiibadiisa kale wixii ula xidhiidhi kare ula xidhiidhaa ba halka haduu kasoo galo xidhaa halkaasaan wax kusoo arkay wax kasoo qabtay waqtigaa marka waxyaaba way jiraan sidaasi laakiin sahan kale oo anigu maanta aan oran karo waa la galaan male oo xiliyada kalluunku yaraado labaad ilaa iyo saddexaad afraad balnana u soo noqdaa kalluunka xilligan badweyntu aada u fogaadaa cimilada oo ah isbedelaysa awgeed
in kaluunku uu naga yaraado waan ku xisaabtanaaba bisha koobaad marka kala hadii la gaado wixii ka dambeeya inaan kaluun la helin marka een maxaa keenaya inuu een bishan oo kale u fogaado iyo waa kale waa cimilada xagga badan weeyaan oo ay isbeddel baa jira xilliga anaguba isbeddel baa nahna waa jiilaal xilli iyo kaliish xilliga soo galayaan reer miyigu hadii hore waxaan maanay 200 anuu ka tabay hore ay gudbisay xoolaha iyo dhaqashadoodii oo waqtigan kale waxa ay kala dhacay laakiin 200 hadii la gaaro jawiga isbeddela dhirtu waxba keenta wax badan bay isbeddela laga yaabo markaan u daaqtago oo meel kale oo halkan uu joogo oo uga daaqtago marba meel wax ka cuno yaa dhici karta moogti marka waxaan ku xisaabtanaa bilahu kaloonku yaraaday inay tahay labaad ilaa iyo saddexaad afraadna uu kaluunku soo noqdo tiyoode marka dambe dabal xagaada iyo waqtiyadaas yimaadaan oo la geli waayo mooyaane waana xilliyada kulaylka iyo huurka iyo baddu ay soo bilaabanto ee xeebta ay soo galaan marka siyaabahaasaa jira oo kala duwan cabdiraxmaan oo imisanaad uu reexeebad ahayd oo baddaasuun aada eegaysayo aada joogtiyo maraad kaluun liibinaysayo maraad xeebaha soomaaliland joogtay wallahi anugu horta asalkayga hor geljiraan ahaan jiray anba nin maxaan dhahay xoolo dhaqataa xeebta lugayeela inta bulxaar ka dhexle ayaan degi jirnay aanu degnaye maxaan dhahay dee xeebta waqti walba anba xagaan ka joogo anba aan gu joogo inta ugu badan ee noloshaydu 15 sano u dambeeyey mooyaane reexeebeed baan ahaa reer badeed baan ahaa marka xeebta way cimilooyin badan bay leedahay isbeddel badan bay leedahay hadday gudaha iyo dabadaba tahay dadkeenuna had iyo jeer waxay dhayashadaan badda baddu waxaan uga sii degi lahaa iyadoo intay barnaamijkan aanay ku jirin inay baddu masiibo badan tahay waliba dadka Hargeysa ka taga iyo dhulka ka taga sababto iyadoo degan oo baddu iska joogto ayaa haddana waxyaaba dhex mara leeday sida moolol iyo wax dadka jiita iyo waxyaaba fara badan bay leeday moogti anu xoolahan ku dul raaci jiray anigoo yar de waalidka iyo wax la mid waxay iga digi jireen badda inaan iska gelin waxyaaba lagu xisaabtamo jira badda iyadoo tagtay inaan laga daba tegin oo sunan badda way tagto way fadhidaa ka daba tago halka joogto ugu tag hadday buuxdo markay kacsan tahay oo kale inaad iska jirto kulli khatarteeda leedahay waa sax taas waa mawduuc talaabo aan ku jiri ku leeyahay barnaamijkeena kaluunka waxaad ka warantaa cabdiraxmaanow ka ganacsiga kaluunka barnaamijkuna kaga sheekeynay waa sidee ka faa'iidaysiga dadka xeebaha ku nool marka loo geeyo dhanka badda iyo wax soo sarkeeda sidee uga faa'iidaystaan waxba waxa la mid ah markaan badda eegno dadkeenu 99% inay gaar ka hayaan sababtoo ah waxaanu ka faa'iidaysanay ma jirto waayo haddii faa'iido leedahay dee waa jira deegaanada dhaadheer la degan yahay wuu yari horta inta aanu ka garanayaan ka degan ka arkay dee waxba kalema soo bixi jirin haddaaba dee la moodaa dadku inay badda galeen oo marka magaalada iyo ilbaxnimo iyo wax soo kareenay oo aragta xitaa anigu waqtiyadii aan kaluunka soo galay dumarku wax 100 dumarku wax naga iibsanaya 80 sankiis qaban jiray laakiin imaka waxaan filayaa oo lala soo qabsanayaa inkastoo xeebihii iyo dadkii reer miyiga ay wali dub ugu noqon oo beryahaan dee raacin maxaan dhahayay inaan eego 15 mar tegey waxyaabaan ka weydaraystay tuulooyin aan tegey kaluunka maxaa kala soo baxdaan maxaa ka cuntaan waxa ii muuqatay inaanay wax kaluun la idhaaho la soo bixin horta waa dadka xeebaha ku nool sida maxay ahaa baabul xaar ha noqoto amba ceel sheekh noqoto amba cabdigeedi ha noqoto amba adugu dee tuulooyinka xeerada ku hoosan iyo dad caadi oo deegaana iska jiro xeebta ku dheeraran oo aan guurin oo qorax joog leedhaa adu marka waxaad leedahay in qofkii oo xeebtii yaalla ma awoodi karo hadday inuu kaluunkaas soo jilaabto oo uu ku maareeyo noloshiisa ma jirto anu waxaan filaya marka haddaan dee xeebihii ku noqdo inu kii tago horta inaan san mar kalena cuni lahaanba ula soo qaban lahaa raadin lahaa moogti amba cid meel lagu hayo laakiin dadka uma bilownaba waxaan in wax faa'iido laga helayo inuu wax tarayo taasaan u bilownayn marka kolley mushkuladeeda leedo taasna waad aqoon la-aanta dadkeena ka haysata waxaan idhahayay xagga badda ina badda wax laga helo ina badda faa'iida ku jirto ina haddii ilahay beedankaga leeyahay baddu wax in beriga yaalla wax ka fiicani ku jiraan marka waxaan filayaa xagaa aad baynu uga yar gaabisnahay dadkan in lagu baraarujiya fiican lahay hadday maxaa la barabulsho tahay iyo wax kaleba laga faa'idaystaa dadku ku baraarujina taa kaluunka in aad lagu baraarujiyo ugu dambeyntii cabdiraxmaanow waxaad tahay nin dhalinyaro muddo badan kaluunka iibinaya isla markaana bulshada u adeega maxaad bulshada ku dhegeysanaysa usoo jeedinaysa bulshada waxaan usoo jeedin lahaa dadku inay u jeestaan xagga wax soo saarka badda weliba anigu imika badmaal baan ahay waxaan ka shaqeeya waa bad xagga badda haddii maxaan idhahay wax cusubana lagu soo kordhinaya tahay oo khibradna loo keenaya tahay oo anaga nagu cusub iyo haddii ay tahay dadku waxayna dheeryihinba in badda loo jeestaan anugu soo go-aamin lahay dhanka kaluunka iyo wax soo saarka insha allah waxaan filayaa waqtiyada soo socda ina dadkeenu aada u fahmi doonaan timika maan odhanaya 150 dadku aada buu fahansanyin caafimaadkiisa waa imika waxaynu weydiiyeen madaxyada lafihiisa waxaasoo dhakhaatiirtu soo qorto oo qofka tyford kale qofka madax xanuun kale waxyaaba badan buu qofka indhuhu yar gabaan halka waxay ku soo martay gabadh igu tiri waxaan u karin jiraa abahay oo inta miyi laga keenay leedhi dhiigga waxa ku jira zero markii dambe aan 12 kariyeyna kabacdi in la yidhi dhiigga shababka ku jira dhakhtarka ku celiyey dhiigga dhalinyarada kii dhalinyarada ku jira
ودي أي نقطة تانا عند دولة سين ليقنا الغشمن تيو تاسنا أي حساسية دي حنونا وكقادة لبدي لوسي وياي محنا الدولة دي يوحى يدي كذا وقفكي وفي تمي كيس خرس وقادة مركا حنونا دتك كفايدة استن متى كلا دتك وانا يهلي بكيس الشيلة أنا عنا نوبل لكن في حياة مرق على كريو حاجة كرنتها أيو أدق في عيها وانا رلها وحمحنا ده هاي قف حاجة كرنتها وحال موت كيسن كبحة ووحياها هم هذا حنون كا يا حنونا ده يا محنا ده هاي دي كرنتها بله الدتشينة marka adiga aad ba kaloon ka xanoon la dadku hagu soo jeestaan aafma xoolayn ka sii socdaan marka dhinaca ay qabto xoolayn ka sii yaraanayaan xoolaha labaad iyo khayraadka labaad ee haysana ee dhulkay nagu dugno kaloonka waad maasatay kaas dhigistay waxa Cabdiraxmaan Yasiin Haybe aan ku wareysanay barnaamijka Badmaal waad maasatay Cabdiraxmaan intaas ay dhigisay ku soo dhawaynaya toddobaad kanna barnaamijkii Badmaal ee radio Hargeysa toddobaadka dambe inta kulmi doona barnaamij dhigisa waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedinta Salaamayn Haybad ku dhaafay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh كنت احبك